السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلا وناكسن داوديال كسر دوادا ورئيسي كوبان او اي اس اس تي في اللي لان ايسو احمد آدن حسن او اه ولالك مهد آدن حسن او كون ايا سقال بقول سقاشن ايا كودي لغود دلي مغالدا مغدوشو اي عاصمة دا صوماليا احمد وحاول صوحي دي ورباهين تا اس اس تي في او دوان ورئيسي اللي لتاي موادين صوماليات او لغو مغعابو سفيان شق أحمد كاس أو ضد بلن أي كؤديين إن أو سنة كي سجاشن إي كودي مجلة مغدوشو يا عاصمة دا الصومالية كدلي شنورية أو كتر سنة إذا عدا راديو مغدوشو أحمد أو هاتن خدك ستة وسويتشرة وحو كم دي هاي ولال كم دي كم دا شنتا ورية إلا شيغي إن لغدلي مجلة مغدوشو أحمد وانكسور دوينية ولال واندو هاي وايه أضو عاد كاقب بلسرن أو يرقى ذي أحمد سؤاشة كوباد هدام كويديو حقات كسو قنايد ساند كيكون يساقال بغول سؤاشة يكودي ولا السيدة الأكتين بم سؤاشة يكودي ما أنت وحلقة جوغا متسطة صناعة مقالة المقدشونة وحايد مقالة قفك يقول الشيء يقفك عمد لنبا أي معنى أنا بتكري درتت لوك العري واي مركا أنو وحان مركا صعوبة لحان سؤادني إتوبيا anaga oo familiya badan isku tagay kolonya ahaan aan u soo aanba baxnay ma hadna wuxuu nooga haray magaalada muqdisho hooyaday iyo walaashay asagoo la jooga ayn marka ay doorka dambe inay soo baxaan ayna ahayd ayagu inay soo baxaan oo qabanqaabada sida uu qabanqaabina ay ahayd maadaama nabadgelyada meesha iska yareed ma hadna uu diidanaa oo sidaana uu rabay inuu magaalada muqdisho isaga haro oo shaqadiisii dib ugu noqdo marka anagu waxaan ahayn dadkii socdaalka u soo aaday oo marka dhexba ma ku soo jirnayba oo maan soo gaarin magaalooyinka Itoobiya marka oo marka warka isoo gaaray waxaan joognay magaalada Koday waaye marka adigu xilligaas 1991 ee Muqdisho aad joogtay wixii ka horeeyay xilligaas ayaad u qaxdeen gobolka Soomaalida ee Soomaali Galbeed sida miyaa u jeedadu haa anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho waxaan ku dhashay Boondheere magaalada xaafadda la yiraahdo isbitaal Raabo kulliin ninkii waqtigaas joogay in baa yaqaana oo wasaaradda caafimaadka hadda maanta lagu magacaabo waxaan ku soo barbaaray xaafadda Holowdaag waliba dhinaca xaafadda Hodan Bakaraha waqtigii sideedii ka wixii ka dambeeyay xaafadda Holowdaag baan waxaan soo degnay magaalada xaafadda Wadajir Madiina waliba ceel dheera xaafadda Iraado ayaan soo degnay oo mahad aad uga yaqaanay waagaag mahad muxuu qabanayay shaqadiisu maxay ahayd walaal mahad marka hore wuxuu ahaa dadkii iskuulka dhexe ka baxay sideetamiyadii wuxuuna ku biiray macalimiintii BB-da inkastoo uu iska jeclaa marka hore niyad ahaan uu jeclaa inuu mar saxaafadda ku biiro wuxuu 1986 baan u malaynaysaan jeclaa intaan xasuusto ayuu farsamayaqaan ka noqday idaacaddii raadiyo Muqdisho waay marka muddo markuu ku jiray waxay marka dambe uu bedeshay inuu wariya uu noqdo oo ogeystiiska iyo barnaamijyada oo gaagaaban sheego waay marka dambe ay wariyaasha caanka ahaa oo meesha ka shaqeynaya cagmadhiga iyo wariyaal kale hadda aan kusoo koobi karin ay saaxiibo noqdeen oo demin nin firfircoon u noqday ayuu wuxuu ku biiray marka wariyaashii caanka ahaa ee raadiyo Muqdisho ka shaqeynayay qaybihii kala duwanaa barnaamijyadii madaxana ii dhahda iyo barnaamijyo kale oo ka bixi jiray idaacadda waay marka ilaa iyo maalintii ugu dambeysay uu noloshiisana meesha uu ka shaqeynayay waay xag goor ma la dilay marka isaga walaal waxaa la dilay oo xogtiisa hayaa oo muddo 30 sano aan ninka hadda maanta Nairobi jooga oo afarta dumarka meelaha barnaamijyada ka wadaa ninka waa u iman doonaa Axmed ugu horeyn goor ma la dilay mahad sideedii bishii April baa la dilay 1991 maalin jimca ayaa ahayd waay maantana waa jumca maalintana jumca ahayd maalinta jimca ahayd been ka sheegi maayo maalin jimca ahayd waay sideedii April bayna ahayd ka hadlayo maanta ma ahan qof kale uma doodayo waa ninkii walaalkay iga weynaa
sidii bishii April baa la dilay 1991. Waay xaggee lagu dilay markaa maad Allah u naxariistay? Walaal waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Ta xaggee? Meedadka waxaa la dhigay jidkii warshadaha. Waay. Ninkan intuu ragu intuu wada qaatay buu marba mid dilayay. Warshadaha ayaa la dhigay. Jidkii warshadaha in la dhigay anigu xogta waan ku hayaa oo xaqiiq waxaa goobjoog ahaa dadkii wariyaasha ahaa ka hadlay maalinta dhaweyd macnaha internetka iyo TV-yada ka hadlay baa goobjoog u ahaa. Way walaalkaa marka ma keligii baa la dilay baa lagugu yiri sida warka kugu soo gaaray maadaama marka adigu aad safar ku sii jirtay oo xagga gobolka Soomaalida aad u sii qaxayseen ma keligii baa la dilay mahad mise cid kale ayaa lala dilay ayaad xogta ku heshay? Walaal waxaa lala dilay nin aan anigu marka dadkii labelkii naga weynaa saddexda sana naga weynaa Abuukar Maxamed Nuur oo Madiina nala deganaa oo aad u jeclaa Abuukar wariya la oran jiray daadii mahad ka yareed buu ahaa wuxuuna ahaa marka la yiraahdo Abuukar macnaha nin xaafadda nala degan buu ahaa oo asxaab aan ahayn wariyahana jeclaa sidaana uu ku helay mahad inuu gacan ka siiyo sida uu shaqada wariyanimada ku helo. Waay Abuukar marka asxaab magaalada degan baan wada ahayn isku qabiilna maan ahayn. Waay marka waxaa kale oo ku jiray nin asaguna nin weyn ahaa oo ka wada weynaa wariyaashan taan jeclahay oo luqadda xabashiga iyo luqadaha qalaad macnaha ajnabiga ku hadli jiray oo xange la oran jiray. Waay waxaa kale oo afarta wariye oo maalinta hal maalin wada dilay oo ay markaa meydkoodii warshadaha la dhigay waxaa ahaa muxuu ahaa Mahad Aadan Xasan, Xange, Abuukar Maxamed Nuur iyo Cabdi Sheekh Cali. Waay marka intaa markuu soo dilay ayaa waxaa mid kale oo shanaad ayaa jira oo asagana ay markaa inuu daqiiqadii ka dambeeyey iyo ma garanayo ayuu asagana jiray. Waay intuu ugu yimid. Waay afarta wariye walaalkaa ka mid aanu imaano yaa dilaal la idinku yiri sideesa lagu gartay maadaama oo sagaashan iyo koodii ay xilliga ahayd dad badan la dilayay magaalada Muqdisho kala qaxaysay meydka uu tiro beelay sidee qof keliya lagu ogaaday inuu dilay afarta wariye ilaa iyo haddana magaciisa lagu hayaa? Waa run walaal. Marka ugu horreysa ninkan dadkan arxanimada uu dilay umuunu dilin micnaha dad uu leeyahay reer hebel bay reer hebel bay yihiin uma dilin dad uu maag ugu talagalay oo marka uu sadbursi ama shaqo ahaan sida marka xogta aan ku helay waagaa anigu marka dhowr iyo labaatan sano ayaan jiray. Waay high schoolkii baa dhameeyey jaamacaddii baa naga baaqatay kow iyo labaatan sano marka ay bilaabanaysa aniga. Waay oo kow iyo labaatan baan jiray maan ahayn. Waay ninkan wuxuu rabay danta uu watay qabiil nimankan kuma jirin waayo nimankan waa qabiilooyin kala duwan bay ahaayeen maadaama oo asagii uu doonayay kursigii ay maanta ku fadhiyaan uu warinimo ahaanta ayuu doonayay ninkan. Ninka dilana waa ninka la yiraa Taakeeye. Taakeeye kale oo maasha ka shaqeynaya ma jirin. Taakeeye kale oo wariye noqonayay oo markaa doonayay saxaafadu inuu ku biiro ma jirin. Taakeeye kale ama waardiye noqonayay oo meesha ka waardiyeynay waxa oo asaga damac ka soo galay idaacadda ma jirin. Waa Taakeeye maanta la baxay Cabdulaahi baa la oran jiray sida aniga xogtan ku helay Cabdulaahi Taakeeye magacan Axmed Sheeqiyo Sufyaan iyo waa waxa marka uu Mareykanka tegay uu ku bedelanayo oo macnaha maxkamadihii Mareykanka ma Kanada dabagal markay ku sameeyeen uu ku bedelanayo weeye sida anigu xogta ku maqlay muddadaas shanta kun sano xataa website kasta iyo Facebook kasta iyo qof walba waan weydiiyey sidaan maalin aan u soo istaajin lahaa maxkamad meel walba ay ku taalo. Waayahay Axmedow hadda muddo kooban gudaheed ayay soo baxday in ninka la yiraahdo Taakeeye wareysiga ay S T V hore loo yeelatay uu dad wariyaal ku dilay magaalada Muqdisho intii ka horreysay baraha bulshada uu ku jiray ma ayna jirin cid wax u haysata iyo cid maaragtay daba socotay midna
idinku ma waxaad ku baraarugteen qoraalada hadda la soo dhigay in ninkaasi uu wariyaal dilay, idinkana maadaama walaalkiin la dilay xilligaas, ma sidaasaad ku soo baraarugteen mise xilliga walaalkiin la dilay ayaad maqasheen in nintaa kaya la yidhaahda uu dilka ka dambeeyey? Waarun walaal, meesha waagii la joogay soddon sano ka hor meediyaha hadda maanta socda adduunku isku wada fududeeyay ma jirin. Telefoon aad sawir kaga qaadanaysid ma jirin. Hadda maanta booliiskii ugu sameynaya ayaa qof kale wadada maraya telefoonka wax kaga duubaya. Taa keeye in la yidhaahdo idaacadda uu joogay nimankan gartaro ku dilay weliba qabiilkiisu uu yahay dadka mudug ka soo jeeda. Haddii loo baahdana xataa aan sii sheegi karo, anigu informationka waan haystay. Mid hadda maanta igu soo dhashay ama maaragtay maanta aan websaytada iyo micnaha meelaha laga soo saarayna ma ahan. Intaa waan hayay, weliba xataa waxaan hayay oo dabagal ku sameeyey xataa magaalada London, anigu 22 sano ayaa dhex deganahay, waxaan ku sameeyey in aan baadi goob ku sameeyo reerka uu ka dhashay, inaan weydiiyo taakeeye nin la yidhahdo Cabdulaahi taakeeye nin la yidhaahdo oo mar idaacadda raadi muqdisho soo maray, waardiyana uu ahaa nin gacma dheer la yidhaahdo wasiirka warfaafinta laga dhigay. Waan isku dayey, xogtii baa laga qaaday, waa laga aamusay, layma sheegin. Kanadu ku dambeeya baa laygu yidhi meelahan ma joogo. Marka waxaan u waayey dad aan kala xiriiro Kanada, markaa oo aan xogtii intaan u sheego ayaan hubsado si aan meesha ugu tago aan maxkamad cadaalada u helo. Taakeeye waa kan hadda maanta jooga oo brogaraamada iyo micnaha maanta maal ka doonaya dowladdii Soomaaliya maalgelin iyo adduunya ka doonaya idaacadaha soo fadhiistay. Waxa xilliga keenay un magacii iyo reerkuu yahay iyo wuxuu ahaa. Marka adigu magacan taakeeye horey baad u haysatay, macnaha horey baad usii haysatay oo lagu yidhi nin taakeeye la yidhahda? Taakeeye horaan u haystay, xogtanan waan haystay taakeeye inuu yahay ninka uu micnaha u yahay gacanyaro u yahay idaacaddan kusoo biiray oo soo dhex galay, waan haystay. Waaye marka uu dilayay wariyaasha sida la sheegayo 1991, dabcan aad usaad sheegtay nin weyn baad ahayd, 21 sano jirtay, inta xusuustaada markaad dib u milicsato muxuu ka shaqaynayaa la yidhi ninka dilka geystay? Walaal, marka ugu horreysa xogtii ugu horreysay runtii markaan ka hadlo, marka hore maanta walaalkay uu iga hooseeyaa ama dhalinyaradii kale wariyaasha ay saaxiibadiin, maanta nin ka nool ma lahan. Cadaaladuna waxay fiican tahay inaan la kabyaaladiin ama Soomaaliya sidaa u nahay. Qofku markuu derbi galo uu u galo, anigu hadduu walaalkay ahaan lahaa dadkii ma taqaanaa dagaaladii ka qayb galay ka ahliga ahaa, maanta maan ka qiroobin ama maan kama hadli lahayn. Laakiin markii asbaga oo muwaadin Soomaaliya oo magaaladii uu ku dhashay dhex taagan uu nin gardarro ku jiro, waad damqanaysaa, waxaad ku damqanaysaa maxaa u reebay, maxaad u joogtay ba aniga aan ka shalayn jiray markii iigu dambeysay. Marka ninkan waxaa lagu keenay maadaama cumar altaqaalid allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii markaa cali mahdi uu magacaabay, wasiiradii uu magacaabay ayuu ninkan waardiye u ahaa, wasiirkii warfaafinta oo idaacadda la keenay. Shaqadiisuna waxay ahayd, anigu ma garanayo, laakiin nin ciidan oo hubaysan oo meesha la keenay ayuu ahaa. Wasaaradda warfaafintu ninkii arkay baa arkay idaacaddu way ka hoos taallaa, waa hal gidaar baa u dhexeeya, hal gidaar unbay ku wada jiraan oo deerka unbay ku wada jiraan wasaaradda warfaafinta iyo idaacadba. Marka waxaa anigu markaa goobjoog uma ahayn dadkii aan dirsaday oo iisoo ogaaday, weliba xataa markii la dilay maalmo yar kabacdi magaalada Muqdisho taar baa isku wadaagi jirnay gobollada Itoobiya ilaa iyo magaalada Muqdisho oo Soomaali kabe. Marka taararka waxaan weydiiyey xataa idaacadda inuu ka shaqeeyo oo joogo, ayaan ku qasbay kuwa aan qaraabo nahay magaalada Muqdisho joogo si xogtigiisa ogaadaan. Waa maalmaha uu ka baxsanayo markaa uu Kenya u socdaalayo. Way ka soo waayeen, laakiin waxay soo ogaadeen inuu sidaa yahay oo shaqada uu ninka ku soo galay. Waayo waxaad tihi ninkan waardiyu ahaa wasaaradda warfaafinta ama wasiirka warfaafinta oo goobta la keenay oo Cali Mahdi uu soo magacaabay buu yuu staff u ahaa, sidaan u fahmay hadalkaaga, sidaas oo ma aha? Waaye staff hadduu ahaa nimankan idaacad bay ka shaqaynayeen, maxaa isu keenay staffkii iyo wariyaashii idaacadda ka shaqaynayay? Walaal, waa runta
anigu markaan 19 year jiray waan tegi jiray idaacadda dhowr goor baan galay oo walaalkii aan raacay. Idaacaddu waxa weeye ninka agaasimaha idaacadda haysta iyo ilaa wasiirka toos buu u soo deganayaa, asagoo staafku markuu yahay qolkii wasiirka kuma waasiinayay markii buildingkii wada galaan uu ka harayaa. Ninkaana waxaa igu muqaalahay inuu jeclaa saxaafadda oo wariyo inuu noqdo meel fadhiisto. Taakeeye. Buildingkii markuu ka soo tagto wariyaashii oo qaybta hoose jooga raadi ahaa, weliba qayb yaroo go'an buur raadi u ahaa oo aircondishino cajaladaha ilaaliya si micnaha aan ugu dhicin kulaylka ama maarta cimilada ka maysaama ayaa meesha ku rakibnaa. Gudaha markaad gashid xoogaa waxaad dareemaysaa micnaha inuu aircondition ama maarta way ka go'nayd daarta kale oo micnaha raadiya wasaaradda warfaafinta. Marka wuxuu ku qasbanaaday siduu markaa nimankan ula dhiilgalayn lahaa, maadaama uu istaafku yahay markii uu wasiirka aroortii la keeno inta ka dambayso dhan ilaa uu inta duurkii baxayo iyagu la joogayay. Oo wax kale looma dirsanayn maadaama wasiirka loo xareeyey oo ilaalinsina ka mid yahay, sidaa ayuu nimankan u soo dhexgalay oo yidhi waxaan u baahanahay in la baro idaacadda, waxaan u baahanahay in cajaladaha sida loo waxeeyo, aad baan idaacaddan u jeclahay inaan ka hadlo oo wariye noqdo. Ilaa uu markii dambe dee raggii meeshii joogay uu wada qaarijiyo asagii booska ku fadhiistay oo wariye noqday. Waay, sidee marka qof afar wariye oo studio ku sugan dilay uu wariye ku noqon karaa? Waa tan la isweydiinaya wataa, waayo ninkan xaqiiqna ma jirin, wax cadaalad oo meesha ka jirtana ma jirin. Marka waay, muddo intee dhan buu marka wariye ahaa oo meeshii kasii shaqaynayay dilka walaalka iyo wariyaashii kale? Wallaahi ma garanayo, ma garanayo taa, ma ku dhihi karo, gabeen kama sheegi karo, laakiin indoora wuu joogay. Waay, kadib xaggee qabtay baa laydinku yidhi oo socodkiisii ugu horreeyay ama safarkiisii ugu horreeyay uu ku aaday? Wuxuu qabtay qaxootigii Kenya ayuu soo galay ee Mareykanka iyo Canada loo qaadayay. Waay, laakiin sifuu ku galay ma asagaa la dhoofiyey ma asaga, laakiin waxaan maqlayay in gabadh ay raabti yihiin asaga, ilma abti qaraabo reerkooda un wadaagaan uu abti ugu gumayah uu guursaday oo Canada la galay, sidaana Canada uu joogay uu magaca asagoo bedeshay ee Canada ku joogay. Markaas baa igu maqaalan dambeysay. Aad baad u mahadsan tahay Axmed. Bal markaan halkaa ka imaano xilliga aan dib ugu yar noqonno 1991 marka walaalkaa la dilayo, waxaad sheegtay faamilkiina qaybo ka midi oo adigu aad ka mid tahay in aad Soomaali Galbeed aadeen, goday aad markaasii marayseen, Mahad iyo dad kalena ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, yaa ka mid ahaa dadka kale ee Mahad marka laga yimaado ku sugnaa magaalada Muqdisho ee faamilkaaga ka mid ama qoyskaaga ka mid? Walaal waxaa ka mid ahayd walaashay deeqa Aadan Xasan, hooyaday baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa qaraabadii inta kale hooyaday xaggeeda kasoo jeetay oo magaalada la deganeed, Dahaba Cali Sawaaxil baa ka mid ahayd, oo weliba xataa abreertii Dahaba Cali Sawaaxil waa iyada ayaa tagtay idaacadda maalintii la dilay. Waay, hadda xaggee ku sugan yihiin habaryarta iyo hooyada iyo walaashaa? Magaalada aan jooga ayay igula sugan yihiin. Saddexoodiiba halkaas kugula sugan yihiin? Saddexdood walaalo dhul bay degan tahay, laakiin habreertii waxay la joogtaa magaalada aan deganahay. Hooyana? Qofkii hooyaday maalinta ay fura ay waxay ku tiri hooyaday Mahad waxay ku tiri ha aadin hooyo inta arrintu isbedelayso oo waddanku xoogaa nabad noqonayo ha bixin. Markaasuu yidhi furihii idaacadda dhan baan hayaa hooyo, waa inaan geeya qasab weeye, geey oo fasax kasoo qaado iska imo ilaa ee adduunku isbedelayo. Muuna soo noqon, muuna soo laaban. Casargaabkii unbaa waxaa u yimid wiil ay saaxiibo yihiin oo asaguna inta badan idaacadda raajicin jiray, waa daris ahayn. Markaan ku leeyahay qabiil Mahad ninkan hadduu ku dilay iyo haddii isagay jirtaa, laakiin yarka kale uu warka soo sheegayay waa nin micnaha waddanka gobolka ku dhashay, magaalada Muqdisho agaarkeeda u dhashay, kaaba hooyo soo wargeliyay oo yidhi hooyo Mahad
oo waalid leh marka habaryar iyo walaalo hooyo iyo habaryar iyo odayaal kale oo abtiyaal ah way wada baxeen sidii bay meeshii tageen waxayna soo xaqiijiyeen mahad in la diray marka ninkii meesha inuu ku sugan yahay iyo in nimankii uu ku qasbay inaynan warka sheegin أحمد عمر مركان دب يقول وصل لابن إنه سفيان أو طبعاً سووا نن هذا براه برشلة عن كا مدة كمان أو دور من جوده هذا قصة عام بحي هدي أد ليه هذا أحمد ولا الكعبة اللي دلي سفيان واقع وحول شيء إن دلك ويسووا بركية هاي وحول شيء إن مقع تاك هي اللي هذا أو إن أنا استيس أي تاي وصل مقع يسيب بدلنن طبعاً ما جيس رسمي نقول يجيبه وصفيان شق أحمدها هديل ويرهذا قفكي ولا الكاد اللي يكون مخرات فور إن وصفيان يعي أذوقه ما يكون مخرات فور كرتا مساء تاكي ياشو وإن يبدينه بالغية باي نكن دول مي بالله استا تاكي يا كرا الغية باي مديك صوبه ما يورا مركوري ورا مركاتي وانا هدي أنا جو حقيق أن أهينين markora taakii ayaa la yiraahdaa iyo kumaan oran lahayn waxa weey dadkii go'tooga ahna way joogan oo waliba hadda anigu waxaan hadda baad goob ugu jira oo aan helay labadii ruux ay wariyasha ahaa oo marka go'tooga ahaa oo yaqaan ninkan labadiba farriimo aan diray telefoonadoodan waan hayaa waxaan rabaa dhawaan inaan la hadlo dowar ina la hadlo waa iska mashquulay oo macnaa habeenkii baan shaqeeyaa marka waxaan doonayaa inaan dhawaan la hadlo xaqiiqda aan ayadoo duuban aan ku soo gudbiyo marka aad baad maasan tahay ninkan marka maxaa haddii ninku qorsheyno muxuu yahay qoysaan haddii aad aragteen ninkan intaa kaya la yidhaahdo aad u haysataan inuu yahay qofkii walaalkiin dilay muxuu yahay qorsheyneega walaal waxa weeye marka hore ugu horeysa waa inaan cadaalad helnaa cadaalad waa inaan helnaa waa in waxaan ku qasbanahay in aan cadaalad helo una helo walaalkii dhimashadiisii ama Abu Sufyaan ha noqdo laakiin waa ninkii diray taakeye weeye taakeye kale lan kama shaqeynan idaacadda asagu buu ahaa ama hub haystay ama wax kale haystana waxa weeye ma jirin taakeeyo kale oo daymanaha ay meesha laga sheegana ma jirin aniguna soddon sano ka hor baa magaca lii sheegay waayo sawirkiisii iyo waxaa isku raadinayay iyo magaciisii iyo qabiilku yahay iyo meeshu ka shaqaynayay waaye marka ma sawir horaad ka haysay xilligaas iyada ma haya kama hayo sawir hore kama hayo marka ugu dambeyn waxa marka aad codsanaysaan waa cadaalad cadaalada yaad uga fadhidaan in ay idinka siiso ninka Soomaaliga dimeeshu wadanku jooga anigu waxaan qaban qaadinayaa oo u soo ambabaxayaa magaalada uu joogo Nairobi inaan cadaalad ka helo oon ka furo dacwad aad baad mahadsan tahay daawadayaal halka ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ama wareysigan kooban waxa uu ahaa cabdul aan idhaahdo axmed aadan xasan oo la dhashay mahad aadan xasan oo 1991 lagu dilay daarta warfaafinta soomaaliya waxa uuna ka shaqeynayay radio muqdisho isaga iyo afar wariye oo kale ayaa halkaasi dabcan lagu dilay sanadkaasi 1991 waxaana soo baxday eedeymo sheegaya in Sufyaan Sheekh Axmed oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi isla markaasina u ololeeya arrimaha calanka in wax laga bedelo uu yahay qofkii isagu dilkaasi geystay
waxa uuna ahaa walaalka dabcan ee la dhashay walaalkii ugu horeeyay aan raahday ee la dhashay mid ka mid ah wariyashaasi la sheegay in lagu dilay 91 magaalada Muqdisho oo wareysi toosa nagu siinayay khadka telefoonka isaga oo ku sugan magaalada London ee waddanka Ingiriiska intaan markala kulmi doono nabadgelyo waxaan santahay Axmed waa adaa madan wala